بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صدوات إذ الحانتي مولا ليال ومرك لي موضوعيه ني تحناها يعني دي سوقت بن جرني إذ لنا وذاك جرني موضوعنا ما توحوك سارسن يا دي ربي سبحانه وتعالى إدمه أنا إذ لنا وذاك يا تاريخ نولدكي الشيخ محمد سعيد رمضان البودي. شيخ محمد سعيد رونان البودي وحو كميدا ها لماذا قرنيغا نجونا كوودي اغو سامين تبنا عالم كا اسلام كا وحو اها متكلم لنكا عقيدة رونتي ادي التخصص اوليه او ان لقدب هذل وحو اها فقيه بال دهب كقلي فقيه اسلام كا وحو اها تاريخيها لنكا تاريخ دا عان كوا لغو يقانا ايوها وحو اها مفكر اسوافتي مروال با اسلام كا يا عصري نجونا كجرنا runti burburiyeyna waxaa weey shubahaadka ay soo waaridayeen malaaxidada iyo cilmaaniyiintu ee ay soo dhiibeen reer galbeedku kuna durayeen islaamka. Sheikh Maxamed Saciid Rawdan Albuudi wuxuu macalim baraka ahaa in ka badan 5 jaamacadood, wuxuu ahaa mudaris ilaa 5 masjid meelahaas kutubka akhriya ayuu ahaa, wuxuu ahaa in ka badan 60 sano ayuu wuxuu ahaa khadiib aan marna bagafin. Misaajiyada ugu caansan waxaa ka mid ah inta badan mar walba waxaa la yiraahdo uu joogtada ka ahaa masjidka umuwiyiinta ee magaalada Dimashq. Sheikh Maxamed Saciid Rawdan Albuudi wuxuu ahaa qoraa in ka badan qoray 60 kitaab oo runtii maanta ay yihiin kitaabtaasi kuwa ugu daabacaad badan maanta caalamka aan joogno. Waxaa ka mid ah marka kitaabadiisaas waxaa la yiraahdo, tusaale ahaan hadaan soo qaadano, Dawaabid Almaslaxa fi Shariicati Alislaamiya, Kubraa Yaqiinaat Alkowniya, فقه السيرة، الإسلام والغرب، عائشة أم المؤمنين، وكتاب حالي هذا عائشة زوجة النبي صلى الله عليه وسلم وكد دفاعي، وحكم إذا كتاب السلفية مرحلة زمنية لا مذهب إسلامي بكم إذا، وحكم إذا الحب في القرآن كتاب لي هذا قرآن كيوغا ورمو، وحكم إذا كتاب لي هذا حرية الإنسان في ذل عبودية الله، وحكم إذا كتاب لي هذا اللا مذهبية أخضر بدعة تهدد شريعة الإسلامية، وكتاب يعني دتك مذاهبته وحوي دره أما مذاهبته أنا من سنين وجه الله كم ده وحاكم ده كتاب ليه هذا دفاعا عن الإسلام والتاريخ دفاع تاريخ الإسلام أو كرة ديانة اللي هذا شاكر مصطفى كتب تاس أيا كم ده شيخ محمد سعيد رونا البوضي وحوها حد يكوكو ليستي أبل مرنتي أبل مرنتي سنة كي سنة دول بلغو قبطة دبي سنة كي لابد يكون يأفرتي. شيخ محمد سعيد رانا البودي وحو كل شيء طول اللي يلا هذا شليكا وكتر سن جزيرة دي ابن عمر اللي يقال انه جزيرة بوطان وانا وما غالا كتر سن طول كتر سن وي دلقة تركيا وان حالك ايكو كل مانا وحدوثك كليهين ودامة عراق سيريا يو تركيا يكليهين وان حالك ايكا تميد نسبة البودي نسبة حالك ايكا تميد وي ناي ناس تاه. شيخ محمد سعيد رانا البودي وحو كل شيء ilaahay una xariistay 1929kii aabihiisii hooyadiisna waxay ahaayeen dadka waxay ka soo jeedeen qoomiyadda la yiraahdo kurdiyiinta. Aabihiis sheekh mullah ramadaan wuxuu ahaa caalim ka mid ah mashaayikhda waxaa weeye soofiyada ee waxaa weeye dalka siriya kuwooda ugu caansan oo lagu jecel yahay ayuu ka mid ahaa. 4 sano markii uu jiray sheekh Boodi aabihiis wuxuu soo raray dhammaan reerkiisii ayuu soo raray isagoo la soo cararay diintiisa maadaama xilligaas ay ka jirtay dalka Turkiga cadaadis aad iyo aad u fara badan oo lagu hayay dadka islaamka ah muslimiinta diintooda ilaa heer la gaaray waxaa la yidhaahdo adinka in la yidhaahdo carabi kuma baxayo wax walba laga istaajiyay ee runtii aad iyo aad ay magaranaysaa ay dhibaato ugu sugnaayeen. شيخ مولاه رمضان في نداس أيو كسو قوري وحون سود دقاي مقالة دمشق عاصمة دالك سيريا لحسن أمركي وشيري شيخ محمد سعيد رانا البودي وحو أبيهيز كي مدرسة أي مهويني معلمات كا هايد هالكاس أيون شيخ بودي كو برتاي قرآن كريم كا معلمات داس أيا برتاي وحان الله شيغا إنو شيخ بودي قرآن كو حفدي لحب رودينو كو حفدي يالا شيغا شيخ بودي وحو علمي أساسيات كسكا قاتاي سيدة عقيدة ذا يصير ذا ينحوها إيو علوم تكلا ينحوها يصير في قبا وحالي له ذا وحققات هاي أبيه سيا وآخري هاي وحو كو أكحف دي أبيه كتابك ألفيها إيو عمري دي إنت أيوكو أحف دي
intaas kadib aabihiis wuxuu geeyey madaraso dugsi hoose dhexe ah, halkaasna wuxuu kusoo bartay carabiga iyo xisaabta. Intaas kadib aabihiis wuxuu geeyey macad kale oran jiray Sheekh Xasan Xabanak Almiidani, halkaasna ayuu wuxuu ku bartay diinta Islaamka ilaa uu ka gaaray dugsi sare, ilaa dugsi sare ka qalinjabiyey. Sheekh Boodi markii uu jiray 13 sano waxaa geeriyootay, Ilaahay u naxariistay, hooyadiis ayaa geeriyootay. Isla sanadkaas aabihiis wuxuu guursaday haweeney Turki ahayd, wuxuuna halkaas ku bartay Sheekh Boodi luuqadda Turkiga. Sheekh Boodi wuxuu ka hadli jiray 3 luuqadood ee ah luuqadda Turkiga iyo Kurdida iyo Carabiga, 3 luuqadood ayuu ka hadli jiray. Sheekh Boodi aabihiis ayaa u guuriyay markii uu jiray 18 sano. Sheekh Boodi asagoo arrintaas ka sheekeynaya ayuu wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Hada Waalidii, oo ah kitaab uga warramo taariikh nololeedka aabihiis. Markii aan jiray 18 sano ayuu ii guuriyay aabahay ii doonay haweeney. 1948 ilaa 1952 Sheekh Boodi wuxuu aad u jeclaa adabka luuqadda carabiga ah oo ah murtida iyo suugaanta carabiga. Xilligaasna kutub badan ayuu xal yidhaahdo runtii aad iyo aad u dalacday, amaba sheekooyin badan ayuu sameeyey oo ku saabsan, amaba turjumay. 1953 waxaa u dhammaatay daraasaadkii uu ku dhiganayay macadka Sheekh Xasan Xabanak. Sidaas darteed 1954 Sheekh Boodi wuxuu soo aaday Masar si uu dhammaystirtay aqoontiisa diimeed, wuxuuna ku biiray jaamacaddii Al-Azhar. 1955 Sheekh Boodi wuxuu kusoo laabtay Dimashiq kadib markii uu soo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda, oo kusoo diyaaray shareecada Islaamka, una kasoo bartay jaamacadda Al-Azhar. Isla sanadkii 1956 Sheekh Boodi wuxuu mar kale kusoo laabtay jaamacadda Azhar isagoo ka diyaariyay 1 sano oo diploma tarbiyadda kulliyadda luuqadda carabiga Al-Azhar. 1957 Sheekh Boodi waxaa loo magacaabay, wuxuu noqday macallim tarbiyadda diiniga ee magaalada Xims. 1958 wuxuu macallin sidoo kale ka noqday kulliyadda shareecada ee jaamacadda Dimashiq. 60-meeyadii Sheekh Boodi wuxuu ku laatay jaamacadda Al-Azhar si uu uga diyaariyo shahaadada jaamacadda. Shahaadada jaamacaddu ay baxsaan midda ugu sarreysa ee doctorah PhD-da, wuxuuna ku diyaariyey fiqiga, usuulul fiqi ayuu ku diyaariyey. Waxaa la yiraahdaa kitaabkii uu ku diyaariyey Dawaabidul Maslaxa fi Shariicati Islaamiya. Wuxuuna gaaray sheekhu darajadaas koowaad, wuxuuna ka qalinjabiyey heerkaas 1965. Isla sanadkii xigay markii uu ku laabtay Dimashiq, wuxuu macallin ka noqday kulliyadda shareecada ee jaamacadda Dimashiq. 1975 waxaa loo magacaabay wakiilka kulliyaddaas. 1977 waxaa loo magacaabay madaxa jaamacadda, gaar ahaan qaybta arrimaha diinta iyo caqiidada. Intaas kadib wuxuu ahaa sheekhu jaamacadda, wuxuu ka ahaa muxaadareeyaha ama lecture-sheediyaha ayuu ka ahaa ilaa iyo intii uu ka geeriyoonay. Si kastoo sheekhu u ahaa, waxaa weeye macallin jaamacadeed, haddana kama uusan marnayn inuu yahay khadiib mijaajiyad badan ka ahaa, iyo sidoo kale inuu ahaa mudaris ilaa 5 masjid meelahaas wax ka akhriya. Sheekh Boodi waxaa la sheegaa in casharadiis ay xaadiri jireen mararka qaarkood ilaa 4,000, 3,000, 5,000 meelahaas ay xaadiri jireen ayaa la sheegaa. 1985 Sheekh Boodi waxaa u yaray madaxweynihii xilligaas Xaafid Al-Asad Bashaar Kaade jooga aabihiis ahaa, wuxuuna yidhi maxaad dowladda ka codsanaysaa aan kuu qabanaa sheekhu, wax maala, waxaan mansaba iyo waxba halkii midna kama codsan. Waxa keliya ku codsaday waxay ahayd waxaan codsanayaa buu yidhi dadka xirxirana in la caafiyo, cafis loo fidiyo dadka maqanaya siyaasadu, maqan arrimahaasna iyagana in la cafis loo fidiyo, sidoo kale iyaguna ay soo laaban karaan. Waana ka aqbalay madaxweynihii xilligaas. 1992 sheekh waxaa laga codsaday inuu noqdo khadiibka joogtada ee masjidka Jaamicul Mawiyiin, wuuna aqbalay sheekhu, wuxuuna ka ahaa ilaa iyo 2013 intii laga diliyey khadiib ayuu ka ahaa. 2011 Sheekh Boodi wuxuu ahaa dadka sida cad uga hor yimid banaanbaxyadii iyo mudaharaadyadii iyo rabshadihii dowladda lagu duminayay xilligaas.
dadka ka hor yimid ayuu ahaa ka soo horjeestay waxaana ka mid ahaa hadalladiisii banaanbax iyo waxaan ku yidhi dagaal iyo waxa ana garanayn cidda ka dambaysa lagama yaabo inaan taageero waxaa ka mid ahaa sidoo kale hadalladiisii ilaahay subxaana watacaala raalli ashihiisa ayaan dooranayaa ee ma doonayo bini aadamka inaan raalli geliyo sheekhu sidaas markuu leeyahy yacni dad badan oo casharada ku taxanaan jiray ayaa 50% wax la oran karo ayaa ka haray oo maadaama uu dowladda yidhi yaan lagu banaanbaxin yaan laga soo horjeesan uu yidhi ku banaanbaxay sheekha ka soo horjeestay wuxuuna la kulmay waxyaabaha ka mid ahaa in sheekha markaas la colaadiyo dacaayadaad laga fidiyo ilaah xitaa kutubtiisii la gubay sheekha kitaabtiisa marka la gubay ayuu hadal kooban buu yidhi iyo kutubtaas haddii ilaahay dartiisa aan waxaa ilaahay dartiisa aana u qorinna sidaas loo gubay ayay uga bixi doonaan buu yidhi khadka lamana wax la danayana ma noqon doonaan haddiise waxaa la yidhaahdo ilaahay dartiisa aan u qoray kuwa maanta gubaya ayaa daabici doonaa ayuu yidhi runtii hadalkaasna wuu dhaboobay sheekha kutubtiisa runtii anigu waxaa wey hadalka waan xaqiiqsaday maalin maalmaha ka mid maktabad aan soo galay sheekh dadka fikir ahaan ka soo horjeeda ay lahaayeen ayaan qeybo badan kutubtiisa ka mida ku arkay taallo sheekh waxaa ka mid ah hadalladiisa xilligaas ee dadka uu ku waanin jiray mar walbana darsi walba iyo khudbo walba uu kusoo qaadan jiray waxaa ka mid ah aayaadka rabbi subxaanahu watacaala fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amri ila allah in allaha basiirun bilcibaad yacni xilligaasoo ula jeedo wanaagga iyo khayrkan idiin sheegayo maslaxadda anila doonayo haddii aad qaadan weydaan mar dambe ayaad ogaan doontaan cawaaqibka aad ka dhaxashaan maantana waa mid u muuqata dadka waddankaas ku nool sheekh buudi maadaama uu sidaas la kulmay kutubtiisa la gubay aada loo cadaadiyey markii dambe waxay timid maalin khamiisa 21-kii maarso maanta oo kale salaada bacdilmaqrib isagoo akhrinaya tafsiirka qur-aanka kariimka ah in la qarxiyo halkaasna waxaa ku dhintay sheekhi iyo 42 qof oo kale oo uu ka mid yahay wiilu awowa u ahaa xaggaas ayaana sheekhi ku geeriyooday intaas ayay ku eg tahay kelimaadkiina kobna ee sheekh buudi aan kasoo qaadanay taariikhdiisa qeybo ka mid a sababta aan u sheegayna waxaa weeye maadaama sheekhaasi yahay sheekh aada iyo aada jaliil u ah dadka islaamka agtoodana ku weyn anfacay kutubtiisana dadka islaamka ay anfaceen inaan garanaysa anagu ka helno iimaankanaga inaan ku jadiidsano maxaa yeele waxaa layihahdaa dadka saalixiinta sheegitaankooda iimaanka ayaa ku qawooba asagu uma baahna hadda inaan garanaysa anagu soo saarno ama soo cansaarno ilaahay subxaana watacaala ayaa ka dhigay ruux ma garanaysaa qaali ah oo xitaa siiya rabbi subxaana watacaala darajada shahiid siiyey maxaa yeelay qof ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisii isagoo akhrinaya gacan ka xaqdarinay dishay ayuu ahaa isagoo akhrinaya fasiraya suuratu alcimraan aayadda ku jirta sida la sheego kitaabka kole inta ku daadatay dhiiga fanaadat lmalaa'ikatu wahuwa qaa'im yusalli fi lmixraab ayaa waxa weeye gacantaas dhaalimada ee mujrimadaasi qarxisay sidaas ayuuna sheekhii ku geeriyooday ilaahay subxaana wa tacala waxaa leenahay naxariistiisa hau ziyaadiyo hana siiyo annagana kuwii cilmigiisa uu anfaco ka faa'iidaysta rabbi subxaana watacaala ah naga yeelo intaasoo nagu egyahay darsigeenii assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh